Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan Kareem daawadayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada warka RTN xilligan waxaan idin la socodsiin doonaa aniga Maxamed Yamani qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida Madaxweynaha dawladda Soomaaliya ayaa markale Al-Shabaab ugu baaqay wada hadal xilli weerarada ururkaasi ay sii xoogaysanayaan. Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiya oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa soo dhaweeyay heshiiska khaatumaya Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah dab ka kacay dalka Portugal ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 40 qof.